daawadayaal weli waxaad la socotaan warka Royal oo idinkaga imaanaya caasimadda Muqdisho iminkana ku soo dhawaada war goordhowina soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maanta halkan Villa Soomaaliya wada hadallo kula yeeshay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Mudane James Iswaan wada hadallada dhaxmaray madaxweynaha iyo Mudane James Iswaan waxay ahaayeen runtii kuwo miro dhal ah oo diiradda lagu saaray sidii xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha qaramada midoobay ee ka shaqeeya Soomaaliya ay kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen dawlad dhisidda Soomaaliya si loo sii dardargeliyo horumarka ay dawladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay labadii sano iyo xogaagii uu shaqeynayay maamulka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii waxaa horumar muuqda laga gaaray dhinacyada amniga kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha dawladda waxaan rajaynaynaa in xafiiska UNSOM iyo ergeyga cusub ee Mudane James Iswaan inay runtii kaalin ka geystaan sidii dawladda federaalka Soomaaliya ay u xaqiijin lahayd hadafyada u yaala